kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku wajahan magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland iyo laba arrimood oo xasaasi ah oo la ogaaday in ay qayb ka yihiin ujeedka safarka madaxweyne Xasan رئيس الوزراء الصومالي مدن حمزة عبد البرّة أو صاف جري كلن كي لبده مع المود السعودي قلها وزير ده كنا لدر دارمي قلها وزير ده إن أي دردر جليان هو لها لائق مضي مدحوين كحوين كدولة قبلات كهير شبال يوسف أحمد حجر دبجيد أو سحن أوير ريح من كترسن دولة فدرال كصومالية كان هاد لي هو الجلدة كدن كالشباب كصعنا يو قبل كهيران iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa dagaalka ciidamada Ethiopia iyo TPLF oo dib u qarxay iyo wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalkaasi qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkaan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray kulan wadareedkii labada maalmood u socday golaha wasiirada Soomaaliya waxaana xubnaha xukuumadiisa uu ku adkeeyay in si daacadnimo leh ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed horseedna u noqdaan isbeddel muuqdo oo ka hana qaado dalka ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xafiiskiisa uu gacan buuxda ka siinayo dhammaan wasiirada xukuumadda sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran ra'iisul wasaare Xamse ayaa kula dardaarmay wasiirada inay ka shaqeeyaan xoojinta kalsoonida shacabka ayna sidoo kale ku qabaan dowladnimadooda taasi oo sahli karto xaqiijinta amniga bixinta adeegyada aasaasiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in shacabka ay ka sugayaan golaha wasiirada inay gaarsiiyaan himiladooda sidoo kale ay xaqiijiyaan kalsoonidooda taasi oo uu ka rajeeyay inay ku guuleysan doonaan kulanka golaha wasiirada u socday labadii maalmood ee la soo dhaafay ayaa waxaa sidoo kale laga qayb geliyay khubaro aqoonyahanno iyo la taliyaal sare oo golaha u sharaxeen hanaanka habmaamuska qaran dib u eegista dastuurka amniga iyo xasilinta dalka cadaaladda iyo garsoorka horumarinta dhaqaalaha dalka iyo arrimaha bulshada sidoo kale labadii maalmood ee golaha ay ku shirayeen waxay falanqeeyeen howlaha hortabinta u leh xukuumadda hanaanka wada shaqaynta hay'adaha dawladda adkeynta ku dhaqanka xeerarka dalka iyo fahamka xeer hoosaadka golaha wasiirada ilaalinta iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada iyo hay'adaha dawladda ay la galayaan hay'adaha kale hagaajinta hab xog wadaagida hay'adaha dawladda dhexdooda ah iyo midaynta xogta lala wadaagayo dadweynaha madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in booqasho maalmo qaadanayso uu ku tago magaalada Garoowe halkaas oo wada hadallo uu kula yeelan doono madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani iyo hoggaamiyasha kale ee maamulkaasi ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxweynaha ayaa channelkeena u sheegay qaar ka mid ah hadafyada laga leeyahay socdaalka sida xogta aanu ku helnay ujeedka koowaad ee madaxweynaha ayaa waxa uu yahay isu soo dhawaashaha dawladda federaalka iyo maamulka Puntland iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne Saciid Dani aanu qanacsanayn wixii ka dambeeyay markii Xasan Sheekh dib loo soo doortay Saciid Cabdullaahi Dani ayaa aad u rajaynayay inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha ama la siiyo maamulka Puntland qof ka soo jeedo labaduba ma aysan dhicin wuxuuna madaxweynaha xilka ra'iisul wasaaraha siiyay Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeedo beesha ogaadeen xubna ku dhow dhow Dani ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh kula heshiiyay xilka ra'iisul wasaaraha intii ay socotay doorashada madaxweynaha inkastoo mas'uuliyiin ku dhow Xasan Sheekhna laga soo xigtay in madaxweynaha aanu samaynin ballanqaad noocaasi ah Saciid Dani ayaa wixii ka dambeeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha laga dareemayay inuu u xuubsiiban rabo mucaaradnimo iyadoo aad ugu dhawaaday dawladda Ethiopia oo la rumaysan yahay inay diidan tahay maamulka madaxweyne Xasan macdo waxa uu madaxweyne Xasan ku qancin doono Saciid Dani
in kastoo weligood ay aad isugu dhawaayeen arrinta kale ee aan marka hore safarka qayb ka ahayn balse xogta aanu ku helnay in ay ku jirto hadda ajandaha waxa ay tahay muddo kororsiga uu sameeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo la sheegay in madaxweyne Xasan uu ka xumaaday Axmed Madobe ayaa 22-kii bishaan qaaday tallaabo laga fursan karay oo dan shakhsi ah ku dhisan kadib markii uu baarlamaanka ku cadaadiyay in hal sano ay ugu daraan muddo-xileedkiisa oo ku eg bisha Agoosto 2023 balse loo beddelay bisha Agoosto 2024 tallaabada Axmed Madobe ayaa buuq iyo weliba xasarad siyaasadeed ku furtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadii farmaajo kula deganaa muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu isku dayay Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay inuu saciidani ku cadaadin doono inuu Axmed Madobe u sheego inuu ka laabto muddo kororsiga isaga oo ka dhigayo mid baarlamaanka ay gaareen balse isaga uu diiday qaybihii dambe warkeena ayaan isla soo gaarnay daawadayaal iminkana madaxweyne ku xugeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiin reer Hiiraan ah oo ka tirsan dowladda federaalka kuwaasi oo faragelin ku hayo maamulkaasi sida uu tilmaamay dabageed ayaa sheegay in siyaasiintaasi oo ay ku jiraan wasiiro reer Hiiraan ku matalo dowladda federaalka kuwaasi oo sida uu sheegay toos ula macaamila ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar ayaa xildhibaanada dowladda federaalka ku matalo Hirshabeelle waxa uu ka dalbaday inay ka hor yimaadaan wixii faragelin ku ah maamulka ee siyaasiinta kale ay ku kacayaan wasiirnimadii aniga igu matalaa aniga inaan madaxweyne ku xigeen ku matalo ma rabo ma rabaa ayga ma ilaala beesu ayga ma ilaala ama tayaa ma weeydi qofkan dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaada oo hubkiisa guriga ka soo baxay waxaan u aqoonsanayaa in aniga Al-Shabaab inuu yahay waxaan ula macaamili doonaa sida Al-Shabaab aan ula macaamilay waxaan ula macaamili doonaa sida Al-Shabaab aan ula macaamilay waxa waxyaabaha xamar laga sheegsheega oo ragga deegaanka Hirshabeelle ka soo jeedo siyaasiinta laga sheega aniga dad yaa ila aqli xul mutaqa dad waxa ila aqli xul nin inuu war wax ku helan raba haddana warku war dulmiya war war dulmi xabal lagu ma helo waxa kale oo ila si aqli xul ninka ee asagu shalay ama madax ah ama maatay madax ah ama biri inuu madax noqdo raba oo madaxdii maatay aan la shaqeynin xaw biri ma oo madax ka noqon raba kaale aniga ninkan maatay ila shaqeyn oo hadoo madax yahay ila madaxtinimada ugu la shaqeeyay madaxtinimadiisu ugu la shaqeeyma imaanada aan la sugo waxaan kula shaqeyn karaa inuu iga xoog badsho kula shaqeyn karaa inuu iga xoog badsho aan kula shaqeyn aan ku shaqeyn karaa waxaa lagu waxaa la rabaa qofka inuu maalinta madax loo yahana la shaqeeyo madaxda maalinka uu madax noqdana hala ila shaqeeyo ama si loo la shaqeeyo uu madaxda maanta la shaqeeyo annagu dadkan shalay madax u ahayn biliyaal madax u noqon rabnaa haddaanan madax u noqonaynaa Hirshabeelle wax ka sheegaa meel laga geelalaay nimankii soo dhisay ilaahay amarkiis bal fiir waxaad nimankii soo dhisay oo baarlamaankeena soo dhisay oo madaxdii ugu horeyd u soo doortay oo ayuu qabiilka wax u qaybiyey hadda looga jeen shalay ah wax imidiyaa la rogaan Hirshabeelle ma jirto ee waasida lala macaamilo war waasida dhaqanka lagala macaamilo waana la ogol yahay waa boqoradii dadkan ay sameysteen laakiin siyaasadda anaga hadda loo doortay anaga ka shaqeynayna siyaasadda Hirshabeelle qof kastana wanaaga kula macaamilayna qof kastoo konsayl Hirshabeelle ka qabtana sida wasiirku u sheegay anaga haloo tobaad anaga ama waxay sheegayd hadday ruuxin raacayna ama ka qarcinayno inuu si qalad wax u faasay u sheegayni laakiin guriyaha ku jira ilmaha kotokoton dollar ilmaha hadda biraha dheedheer wata aa kotokoton dollar iyo boqol dollar soo tuura mugaasaan waxa la media waxa rabti waxaasi waxa media ku soo qora ilmaha lagu ciqaabi ma boqolkii loo soo tuura haday ku shaqeystaan laakiin iga soo tuuraan xal niga soo qora ma amili ya lema kamarka xamar jooga hoos loomale warkooda intaas uu qaya keenan ama ayagoo Hirshabeelle naga dhaxaysay aan ka wada shaqeynayno konsay waxay qabaan hoos u sheega
aman meeshaan hanu ugu xog bacaan oo hanaga wataan kadib xog hanooga qaataan xogbigi aniga la xog aniga la xog ma qan jeera meeshaan gobolka aan ogowno torka ma qan jeera la iga raacdi oo mar Itoobiya galay mar la galay galbidu waraani hadii la iga xog bacaan daan la idin waa kici aqaan waana soo noqona waxa la yiri leen ciilahaayo laga baad kaanali mid ciilahaayo laga baad kaan ya warneka aan macaamil ogolay oo koseyko qaba koseyka aan qabaalahayn ee halayga qanciyaan lahayd shalan madaxa ama maatay madaxa kuwa wasiiraha hadda hawsha aan meesha wax ka wada la yiriyo oo wasiirnimadii aniga ugu matalaa aniga inaan madaxweyne ku xigeen ku matalaa mar rabaa farabaa ayiga ma ilaalin bayso ayiga ma ilaalin ama tan ama wendi war isku qabiilaan leh ama roos u waranno isku deegaanaan leh ama roos u waranno ya ama kan xog badin labada waa mid yar iska taraarici mayne ama kan xog badin ama isku qabiilaan leh aan roos u waranno waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirbaa xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Hirshabeelle xildhibaano anaga waxaan idin dirsan la dawladda federaalka waxaan awal ku qaban jirnay wax ka badan inaad ka keetiin oo kuwii hore ka fiicnaatiin aan idin dirna ee Hirshabeelle in fargeli ku sameeyeen idin ma dirin Hirshabeelle haday qaldan taana oo nanu ku aan si qalad u wadna qaladkayna in loo yeeraan ama loo yimaado hoos loogu sheegi karaa la dhihi karaa war waxaanii wax ama kor loogu sheegi hadii la waxaanii waxaan ku qaldantiin sax la dhihi karaa ugu dambeyntiina daawadayaal dagaal u dhaxeeyo ciidamada ismaamulka Tigreega ee wuqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada cadwa dawladda dhexe ayaa ka dhacay agagaarka magaalada Kobo sida uu sheegay afayeenka ciidanka Tigreega afayeenka dawladda Itoobiya Legesse Tulu iyo afayeenka militariga dalkaasi iyo waliba sidoo kale afayeenka ra'iisul wasaaraha ayaa ka jawaabin codsiyo ku saabsan inay macluumaad ka bixiyaan warkan afayeenka TPLF ayaa fariin u soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay oo uu ku yiri ciidanka taliska abi ayaa duulan ku qaaday fariisimaha aan ku leenahay jidda konfureed televishinka laga leeyahay Tigray ee Tigray la yiraahdo oo ah warbaahin ay maamusho Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya oo ay weheliyaan ciidamada gaarka ee amxaarada iyo maleeshiyaadka amxaaradaba ay bilaabeen weerar ballaaran dagaalkan ayaa soo afjaraya xabad joojintii la wada sugayay tan iyo bishii Maaj waxaana uu dhaawac weyn ku noqonayaa isku daygii lagu doonayay in lagu bilaabo wada hadal nabadeed oo u dhexeeya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo jabhada xoreynta shacabka Tigreega oo ah xisbiga maamulo Tigreega dagaalkan ayaa waxa uu barakiciyay malaayiin qof waxaana qayb ka mid ah gobolka Tigreega uu ka dhigay mid macluul ay ka jirto iyadoo ay ku dhinteen dad shacaba guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaal kale waxaanu idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.